wuxuu ii sheegay nin kale xaalad adag intay soo martay isagoo saako kale xaloo kale reerkiisii ay haweentiisii umushay cidduna aysan xala dab shidan haweentiina ay umushay iyadoo baahanna uu saaka ka tegay qaraab iyo wax u raadiyey ninay qaraabo iskugu dhowaayeen u tegey duurkii markay tahay u soo dayriyo waxba ka waayey isagoo aad iyo aad u murugaysan gurigii xalay dab lagama shidin haweentiina way umushay baahi bayna la joogtaa xaalad adag lagu jiro inuu masaajid soo galay uu markaa qalbigiisa ku soo dhacday inuu ilaahay baryo inuu ilaahay istikfaar iyo tawakkan ula yimaado inuu ilaahay weydiisto ilaahay buu baryey bayna aladaani waliqaama waa ka nebigu yidhi ducada lama radiyo aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa baryaha ilaahay waa ajiibaa si gooniyaa loo aqbalaa masaajidka markuu ka baxay buu banaankiisa iska fadhiista meel ciid ah oo jardiinka masaajidka ah ayuu isagoo madaxa hoos u foorarinahaya meel u dhaqaaqana la saas ciidda gacanta ugu qodqodahaya ayaa dahab uu ka dhexay dahabkii buu qaatay ciidda uga soo dhex baxay suuquu geeyey waa iibsaday wax aad u fara badan oo lacag uu kala baxay raashin iyo xoolaa soo watuu ciddiisii u tegay waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xayu laa yaxtasib meel ilaahay kaa arsaaqaya ma taqaanid meel ilaahay kaa siinaya ma taqaanid waa inaad ilaahay taqwadiisii alla ka cabsi ku bidaasha taqwada ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa arrimahaaga culculus oo culayska adigu aa ka dareemaysid ilaahay waa kuu fududaynaya ballan ilaahay qaaday xagga ilmaha culays miyaa kaa haysta xagga fahmada culays ma kaa haysta xagga dhaqaalaha culays ma kaa jira xagga caafimaadka wax ma ka dareemaysaa culays ma kaa haystaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa ilaahay baa yidhi qofkii ilaahay ka baqa arrinkiisa ilaahay fudayd buu ka dhigay waa guul lagu gaaro ilaahay taqwadiisii alla ka cabsigiisa ilaahay arrintaada inuu fududeeyo waana midda aad jeceshahay